بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسيدي تبنكي بشيما جلبدا كن إيو تضبي تبنكا كسو دواد برنامج كيني قرمو آلابات كذا وطان هبين كستو أو حادثي بحيسو كالتن تي في برنامج كيني قرمت عاوة وحا أو كسب سيان مدحوينا كينيا أو بوقشة كتغي ميشا ليرا دوب لي هالكاسو أي جوغان إذا مدى كينيا كسو غيين kuna soo galeen ayagu aan Soomaaliya aan waxba ka weydiisan dawladdi oo Shariif madaxweynaha ka aha ee 2011kii bishii October ilaa hadda dawladda Kenya waxa ay wali ku joogtaa awoodeeda dalka Soomaaliya iyadoo runtii aan mandate ka haysanin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dawladihii Soomaaliye iyo dawladda hadda joogta intaba hadaba surprise arinta tan waxa ay dad badan ay mucjiso kugu noqotay markii madaxweynaha Kenya oo booqasho maalintii Sabti ahayd jali uu ku yimid ariga Soomaaliya asagoo aan dawladda Soomaaliya soo marin sida la socotaan dawladaha caalamku xuduudo iyo waxa ay kala leeyihiin international law hase yeeshee dawladda Ethiopia waxa dawladda Kenya waxaad moodaa in ay sameysay wax la yiraahdo xad gudub ah aan sovereignty-ga Soomaaliya taas waa doonayna bal caawa dadweynaha Soomaaliyeed in ay reaction ka bixiyaan booqashada uu madaxweynuhu ku soo galay sidii waa sidii Ethiopia Kenya ku soo gashay 2011kii waddanka Soomaaliya taasoo dad badan ka caraysiisay ilaa haddana cara ay dadka Soomaalidu ay muujinayaan haddaba aan barnaamijka ku soo dhawaada walaalayaal arintaas waxaan doonaynaa insha Allah in aanu clip yar oo arinta madaxweynaha ilaa intii shalay uu joogay saacada ayuu joogay kadibna dalkiisa ayuu ku noqday hase yeeshee dawladda Soomaaliya reaction ayay ka bixisay taasoo sama tahay mid ay bulshada Soomaaliyeed ku qanacsan runaantii sharaf iyo noo tahay in dawladda Soomaaliya ay reaction ka bixiso sababtoo ah dawladihii hore oo dhan afka ayay qabsadeen oo waxaad moodaysay in Soomaaliya ay tahay waddan la iska soo geli karo oo wixii raba laga sameyn karo hase yeeshee intii la doortay madaxweyne farmaajo 8-dii bishii 2aad waa bishii lasoo dhaafay in madaxweynuhu uu isbedel kala duwan uu ka sameeyey dalka gudihiisa haday noqon lahayd xagga ciidamada iyo haday noqon lahayd bulshada intaba waa jeclaan lahayn haddii aan online-ka telefoon ku helayno in aanu wax ka helno qof mas-uul ah dawladda Soomaaliya oo arintaa noo ballaariya hase yeeshee arintaa isku day galabta isku dayni waanu weynay waxaan jecelnahay bal barnaamijyada soo socda in aanu ku qaadaa dhigno saaxiibyan waxaan doonayaa barnaamijka insha Allah inaad idinku igala qayb qaataan marka aan telefoon nambarka aan shaashada idin soo saarno hase yeeshee waxa barnaamijka igala qayb qaadan doona Cabdikariin Cabdigaale oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo barnaamijyo fara badan oo Kalsan TV ka baxay igala qayb qaatay waxaan kaloo ku dari doonaa in dhulka Soomaaliya hadda caruuraha laga xado qayb ka mid ah Soomaaliya bal waxaan doonaynaa insha Allah laftigeeda in aanu ka warano sida caruurta Soomaalida loo xadayo Cabdikariin ugu soo dhawaa barnaamijka waan nasantay ducaale aad iyo aad umaadsan tahay inaad timaado Kalsan TV aad maaragtay barnaamijkan aan kugu casuunay dadweynaha Soomaalidana daawanaya sidoo kale sidaa aad u aragtaa madaxweynaha Kenya oo double military camp shalay booqasho ku yimi asagoo hab yeelatay dawladda Soomaaliya aan la socotinin arinta maxaad u aragtaa walaal arintaas runtii waa arin nasiib daraa oo wax weeyaan isagoo og sharciga adduunka iyo wax weeyaan inaan waddan la iska geli karin iyo nidaamka dawliga ah ayaa haddana waxaad moodaa Kenya dawladda Kenya iyo madaxweynahoodu inay mataqaanaa baryahanba ay qorshayaal mustaqbalka fog ay ugu talagaleen ay rabaan inay mataqaanaa ku qabsadaan haddii ay doonaan ama ay istaraatiijiyad ka leeyihiin koonfurta fog ee Soomaaliya mar ay badda yidhahdaan baddaanu halkan ku leenahay iyo maray marba meel ka sii warwareegaan laakiin hadda waxaba sii caddaateeba markuu iska yimi waddankii isagoo dawladdii iyo madaxweynihii cidna aan ogeysiinin wax barmishan iyo waxa ogolaanshaha ka helin marka markiisa adigu aad carabowdayba dee ciidamada Kenya markii hore bilaa sharci ku joogeen waddanka Soomaaliya markii horeba marka haddana inuu iska yimaado waxaad moodaa inuu khalad kun sii gelayo laakiin waxaan runtii lagu rajayn wayahay maadaama madaxweyne cusub waddanka Soomaaliya hadda la doortay iyo dowlad cusub in ay reaction iyo talaabo mutaqaan ka qaadi karaan oo wax weyn aan ka filayno inay jawaab celin ka sameeyaan legally-na ay mataqaan arrinta ay u galaan dadka Soomaalida runtii inay waxa weyn ay jawaab ka siiyaan baa iyadana la rajaynayaa fiican laakiin kulli waa daandaasi baan ugu arkaa
waxaan kaas ku wada halkaas kulan dadweynaha insha Allah dad badan ayaan daawanaya madaxweynaha Kenya insha Allah kalkiisa bal dadweynaha waa maqashin doona intana dadweynaha maqashin maxay tahay oran kartaa Kenya waxay baratay in dalka Soomaali soo gasho muddo 6 sano dadka Soomaalida dulmi ayay ku haysay markii lagu daro TNFD ee 1963 ay kula wareegeen markay kala wareegeen xurriyadda kala wareegeen Ingiriiska inuu weydiyay in dadkan loo ogolaado inay Soomaali ku tirsadaan hase yeeshee markii dawladda dhalatay inay diideen oo ay dhayn dadkan aniga naga mid yihiin dhulkii Soomaali wali ku haystaan in Kenya madaxweynaha Kenya hadal runtii aad iyo aad looga naxo uu yiri taasoo ah inuu ciidamada isaga oo bogaadinaya uu yiri waxa aad ka qabanaysaan dalka Soomaali waa wax aad iyo aad u fiican waxaan idiin ballan qaadayaa inaad weligiin joogi doontaan arintaas sidee ayaad u arki kartaa adiga ahaan ama dawladda Soomaaliya inay reaction ka bixiso arintan uu leeyahay waad joogi doontaan forever that is the word uu isticmaalay forever taas kula xusii cadeynaysaa un qabsasho caad inuu rabo inuu qabsado wadankii ama mataqaanaa waxa weeyaan markuu waxa weeyaan cid aan cid uu kaarsiinayo iyo mid qana cid wax ka tirnayna ma jirto ama noqoto international iyo sharciga adduunka ama noqoto dawladda Soomaalida marka markuu ciidanka si leeyahay uu ligin wa joogisan maasha macnaheedu waxa weeyaan de wadanka waxaanu qaadanayna bakana waa kubayd waxaanu war qabsanayna bakana dhiganta saas loo fahmay ama saas ay tahay ba Cabdikiri sallallahu alayhi wasallam kulay aniga ma aragtideeda labadii 2016 markii soo galeen dawladda Soomaaliya markaa jirtay kalama isantishan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Gaas way isku maan dhaafeen markaa madax Sharif waxa uu yiri ciidamada soo galay Kenya si khalad u soo galeen Soomaaliya hase yeeshee ra'iisul wasaare markaa booday oo yiri arintan waa la isloogaa oo sidaas looga gaabsaday miyeesanayn khilaafka faraha badan ee Soomaalida dhaxyaala inaanay dareen maanta u lahayn ama kuwa gobolada ha noqoteen in iyagu markaa dagaalamayaan laakiin markii ciidan ama nin shisheeye uu sidaan u hado oo sidii Mareykanka oo kale u hadlayo ama nin Ingiriis oo kale u hadlayo miyeesan dulinimo iyo sharaf ku ahayn madaxda Soomaalida kale waan ognahay laakiin shacabka Soomaalidu inay yihiin kuwa arintan ka dhidhiyay oo runtii mar walbaba haddii ay qaniinyo noqotona dhalinyarada iyagu markaa la yiraahdo wax jir inay qaniinaan nimanka oo shacabka Soomaalidu markaa ku riyaaqaan hase yeeshee bulshada Soomaalidu ay mar walba ciil qabto ayna la yihiin sometimes de madaxdi waxa hadlayo markii reaction bixin lahayd sida uu Kenyatta ku soo dhiiraday inuu wadanka Soomaali yimaado oo uu yiraahdo waligiin baa joogaysa walaal runtii waxa ay andaraa ducaalow wadanka dadba loo dhiibay xilka oo haya ama wada xamed xanaa sheegtay ama ra'iisul wasaaraha sheegtay iyaga marka roolkoodu yahay in taqaan ay wadanka difaacaan waxa weeyaan xuduudihiisa iyo arimahiisa shicibkuna iyagu xal kama qaban karaan waxa nimaga iyaga masuul ku baadanka masuul buuga yahay madaxweynuhu masuul buuga yahay ra'iisul wasaaraha masuul buuga yahay marka iyaga rabaa inay wadankii ilaaliyaan xuduudihiisa iyaga rabaa inay wadanadii ka shaqeeyaan laakiin hadii qof walba uu personal interest ama shakhsiyadiisa wixii isaga interest ugu jira uu sameynayo oo difaacayo shisheeyihii cadawgii taqaan wadanka qabsanayay waayan darro mid kale da Kenya oo kale waxa weeyaan taariikhdeedu waa la qaanaa ma hawsan jirin Soomaaliya inay 10 loo yar baa loo diri jiray xadka oo kas waxaan ku sameen jiray oo ka cabaal jirin oo ka cabaal jirin ciidamadooda laakiin markii inagii aan suunay dadkii mid qaanaygii aanu isku soo jeesanay oo baawadeena dhimatay markaa wax noqotay in markaa ama Ethiopia ha noqoto ama Kenya ha noqoto in cadawgii mid qaanaa oo markaa ku soo dhirado oo ay la had u hada marayaan inay wadankii intii ciidamada keenan waliba isagoo dawladdeena kaarsin iyo wadanka dawladdeena sharci ka jiro oo iska imanay waliba ciidankii leeyahay waligiin halkana joogisan marka weeyaan bin aadamka iyaga sharaf iyo sumcad isu yeeli kara iyaga wadankooda ilaashan kara laakiin haddii mitqana dadku uu qofba mitqana interestka gaarka ah uu ka fikiro ama mitqana daan wadanida ay meesha ka baxdo marka waxa laga sameeyay wadanka Ahmed waan jeclaanay farsamayaqaanka hadii uu na maqliyo waxaan jeclaanay farsamayaqaanku in uu maaragtay kilibta uu noogu daro insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inuu kilibka noo geliyo but before that maxay tahay talaabada uu ku waafaqsan in dawladda Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo uu ka yahay in ay ka qaadaan sa talaabo hirgelisa ma tahay
qabsiga Soomaaliya siyaasad xumada Soomaaliya ka jirta iyo tafraaruq qabyaaladeed ee dawladda lagu dhisay lafteeda qabyaalad ah ee 4.5 baa lagu soo dhisay iyo wax kasta oo lagu pick up gareynayo ee qabyaal ma u maleynaysaa in ay la challenge geli karaan madaxda Afrika anaga runtii wax aan hadda rajo fiican ka qabaa madaxweynaha hadda la doortay waxa weeyaan waa shakhsiyadii maanta deegu macquulsanayd ee Soomaaliya rajaynay inuu ka saari karo mtaqaana meesha hadda ay taagan yihiin runtii waa shakhsi muujiyey hawlkarnimadiisa iyo wadaniyadiisa hore waqtigii ra-iisul wasaare ahaa marka waa shakhsi haddana aan aaminsanahay runtii inuu nimankaas la challenge karan karo isla markaana uu tallaabada ku habboon ka qaadi karo runtii rajad waad ogeyd markii la doortay ra-ashinka ka bixiyeen dadka Soomaalida marka sabaha joogaan marka madaxweynuhu runtii waa madaxweyne basinkiisa u qaalma isla markaana rajaynaya inuu tallaabo ka qaado waa mustaqbalka dhow waana runtii wax aad loogu farxa weyaan mtaqaana in maanta ay rajo soo baxdo aad iyo aad bal aan weydiiyo clibkii ma aragta bal dadweynaha nala dhegaystaa madaxweynaha Kenya booqasho ma dhihi karo duulimaadka ku soo qaaday dalka Soomaaliya markaan 2011kii waa ciidamada Kenya oo duulimaad ku soo qaaday oo dalka Soomaaliya ku habsaday maantana waa madaxweynihii Kenya oo invasion labaad 2017kii Soomaaliya ka sameeyey oo bulsho badan oo Soomaaliyeed runtii reaction ka bixiyeen dowladda Soomaaliya ay reaction ka bixisay runtii dowladda aad iyo aad ma maragtay ugu mahadcelinayna waxaan jecelnahay insha Allah wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ragga ma aragtay talaabadan qaaday in ay talaabo mid ay sameysay Kenya in ugu horeyn in la samangareeyo safiirkoodu jooga magaalada Muqdisho oo talaabo laga qaado oo loo yeero marka kuwa taas ayay sameeyeen international markii diplomatic marka uu xumaado in la samangareeyo ama loo yeero ninka qunsulka wadanka ka tirsan oo la soo fariisiyo wasaaradda arrimaha dibadda oo arintaa inuu ka jawaabo I hope in President Maragtay Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaarihiisu inay talaabada qaadaan waa midda koowaad midda labaadna ciidanka Soomaaliya in la heegan geliyo si looga maarmo ciidamadan Kenya iyo Ethiopia oo ka mid ah dalalka deriska wadamada naga haysta bal clipkan waa daawano kadibna insha Allah bal bulshada laftigooda waxa ay ka qabaan waxa ay dareemayaan booqashadii ama aan ilaahday invasion key uu sameeyay madaxweynaha wadanka Kenya ee maalintii shalay ahayd iyo hadaladii uu yiri waxa ka mid ah sidata madaxweynaha dawladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa booqasho ku tagay saldhig military oo ciidamadiisu ku leeyihiin deegaanka Dhoble madaxweyne Kenyatta ayaa wuxuu halkaas kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo qayb ka ah hawlgalka midowga Afrika ee AMISOM waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ay xoojin doonaan hawlgallada ka dhanka ah xarkada Al-Shabaab isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ku amaanay ciidamada dawladda Kenya sida ay uga qayb qaadanayaan hawlgallada ka socda dalka Soomaaliya na ndipo tukasema ni vizuri tuwe tunakuja kuwatembelea tuwawekee motisha na tuambie ya kwamba please keep your spirits high please keep the morale and tempo knowing that what you do each and every day is not only recognized but fully appreciated na tutafanya sisi lolote kuhakikisha ya kwamba tumewasaidia na tumewasimamia kwa njia yeyote dhawaan ayay ahayd markii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in ciidamadiisu aysan isaga soo bixi doonin dalka Soomaaliya isla markaana ay sii wadayaan dagaalka lagu jiro xarakada Al-Shabaab Kaynaan Abdul Qadir Hussein Kalsan TV Nairobi sida arkaysiin runtii waran aad iyo aad looga naxo madaxweynaha Kenya booqashada uu ku yimid dalka Soomaaliya waxa ahayd inuu dalka Soomaaliya uu kasoo dego magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo la kulmo dadna uu ciidamadiisa booqasho ugu taga has yeeshee taasi ma aysan dhicin tii ay sameysay Kenya 2011kii ayay ku celisay arrintaasna bal waxaan doonaynaa waxyaalaha ay dad reactionka ay dadweynaha caawa ka bixiyaan iyo Cabdikariin caawa ila jooga Cabdikariin adiga iyo dadweynaha insha Allah waxaan jeclaynaa shaashada lagu soo qor maaragtay taleefanka studio bal si ay barnaamijka noogala qayb qaataan talaabada ugu haboon ayaa la oran karaa ayuu qaadi karaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ama dawladdiisa yakoo la sheegtay barsiin jirka waxa weyn in loo yeero safiirkooda xamar jooga
islam markaana de loo gudbiyo mtaqaanaayaan waxaan wixii de kale complaintka marka waliba intaa shakada laga sii badiyo oo wasaaradda arrimaha dibadda ay la xiriiraan Kenya marka arrintan waa arrin serious runtii waxaan hadda haddaan tallaabo dowladda ka qaadanay waxa marka waxaan qabsan meesha fawdo oo aan sawdo ku noqonaya waddan sharci ka jirin oo cidi rabaa iska iman karto sida rabaa laga yeeli karo marka kolley waxaan rajaynayaa madaxweynaha dowladdan hadda inay mataqaanaa ay iyagu ay waqtigan ku jiraan heer mataqaanaa nidaamka iyo sharciyada wax walba hay'adda la adkeynayo oo kor loo soo qaadayo ayaa waxaan ogeyn waddan kun iska waddan kala daadsan oo wixii rabaa laga sameynayo sida rabaa laga yeelayo marka runtii rajo fiican ma hanta qabnaa mataqaanaa in madaxweynuhu ku ammaanaya maaragtay in aanu dowladaha dariska aanu booqanin taasna weliba uga degaynaa maaragtay in madaxweynuhu san weli uusan tagin intii waa dowladdii ugu horeysay muddo 26 sano oo soomaaliya burbur ku jirtay in madaxweyne soomaaliya qof loo doorto oo maaragtay inaanu ethiopia tagin tanna waa runtii wax lagu farxo weyaan in madaxweynuhu mar walba uu noqdo mid waddankiisa jooga ilaaliya sumcadda madaxtinimada madaxweynenimada ilaaliya sumcadda shacabka iyo dalka soomaaliyeed waayo maanta waa chief on command waa ninka xukuumad soomaaliya maanta qof uga sarreeya ilaahay moogiyay maanta ma jiro marka madaxweynuhu tallaabo qaado arrintan waa mid taasoo ah in la samangareeyo ama loo yeero wasaaradda arrimaha dibadda loogu yeero arrintaa waxay ku dhacday midda labaadna in tallaabo laga qaado sidii ciidamada tan looga saari lahaa meesha waayo ciidamo 33,000 oo soomaali ayaa jooga dalka soomaaliya guud ahaan markii la fiiriyo waliba especially magaalada muqdisho iyo areoda iyo meelo badan marka in ciidamada la habeeyo oo meelaha laisleeyahay maaragtay dagaalay waxbaa ka dhici karaaya in ciidamada ay joogaan ama 10 kun ha noqdeen ama 5 kun ha noqdeen inay meel wada joogaan oo waa tan bulshada soomaalida maanta diyaar u tahay in lacag loo ururiyo ciidamadaas si looga kaaftoomo yurubiyaanka iyo america iyo wadamada qaarbiga oo dhan ama wadamada carabta si looga maaragtay looga kaaftoomo in ciidamo maaragtay lacagta dadka soomaalida ay bixiyaan taasna waxaan jeclaa in dowladda soomaalidu ay maaragtay ay baalo samayso saaxiibyaal telefoon numberku waa ka shaashada ku qoran ninkii doonaya in uu nagala qaado tallaabada ugu horeysay sidii looga saari lahaa ama tallaabada sidii tallaabada ayaa ku haboon in looga saaro ciidamada shisheeye sida ay kula tacabdi karino runtii hadda iyo kale lacagta ugu badan bixisa mataqaanaa ciidamadan afrikaanka jooga waddanka marka runtii dowladda waxaan kula talin lahaaba mataqaanaa in hadda la bilaabo mataqaanaa sidii lagu qancin lahaa in lacagtan badan la gelinayo mataqaanaa nimankan meesha jooga la geliyo ciidama soomaaliyeed oo la dhiso ciidanka soomaalida waxaan ciidanka soomaalida hadii la dhiso looma baahna ciidan mataqaanaa mataqaanaa ciidan afrikaana oo jooga waddanka marka kolley waxaan rajaynayaa kolley mustaqbalka dhow madaxweyne laftiisa iyo dowladda seenaya inay qorshaha ugu jirto laakiin in la dadajiyo ayaa fiican in la dadajiyo oo waxweyaan loo sameeyo dhaqaale lagu qanciyo dadka funderska ahay lacagtan bixinaya mataqaanaa qarashka ku baxay ciidamada afrikaanka ee jooga waddanka in laga dhaadhiciyo in lacagtaas la geliyo ciidan lagu dhiso somaliciidan loo dhiso soomaalida waanata keliya mataqaanaa waddankan ku badbaadi karo waddankan mataqaanaa uu sharaftiisa lagu soo celin karo aad iyo aad laanka taleefonka qof ayaa ku jira rajayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu akhi haddaad la socotay barnaamijka madaxweynaha waddanka kenya oo surprise waxa la yihahdo visit ku yimi maaragtay meesha la yihahdo dermay military camp ayaa waxa uu sheegay ciidamada soo sheegay wuxuu yihi i quote wordku yihi wuxuu yihi you will stay forever in somalia marka arrintaasi sida ayaad reaction uga bixin lahayd maxaad ka oran lahayd arrintaa maxayse tallaabada ugu weyn ee la qaadi karo oo ciidamada looga maarmi karo waa ku salaamay walaalkay anigu waxaan kasoo hadlayaa waddanka jarmalka aqligayga ama aqoontayda intaan ka hadlayo waxa waaye dhibaatadu waxay ka jirtaa halkaas kaliya maahine ummadda soomaaliyeed waxa la yidhi inta maanta baarlamanka ku jirta 80% waa dad codkaa waxay kor loo qaadi kartaa dadka
maanta Soomaaliya baarlamaankeeda fadhiya 180 waxay haystaan baasaboorka ajnabi ah. Originkooda Soomaali ka ahaa, laakiin waxay haystaan baasaboor ajnabi ah. Intooda badan 180-kaas account-koodu waxay ku yaallaa magaalada Nairobi, marka waa ku khasban yihiin wixii Kenya rabto inay ku dhigaso dhawaadaan ama aanay waxba ka dhihin. Waxaa jirtay waddankan iska dhaaf Kenya waxaa la og yahay Soomaaliya inay Tanzania markii aan dowladda ee Uganda ay far ku taagtay sidii la raray ay noqotay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed shacabkeedu waa shacab, laakiin masna ma helin dowlad dankeeda ka shaqaysa oo danka Soomaaliya ka shaqaysa weli ma helin. Haddana filimayna inay si sahlan ku dhammaan doonto. Aniga Cabdi war Soomaaliya, waxaan kasoo ahaa waddanka Jarmalka. Dowladan hadda madaxweyne cusub loo doortay, runtii madaxweyne ugu horreeyay uu yahay oo uusan weli Ethiopia ka degin, Kenya ka tegin, maad garanaysaa shaksi keliya markaa taama fiyu aad in yaraatiin inta aad ka sheegaysaama baarlamaanka ama dad badan ay doonayaan inay akawno ku leeyihin waddanka in ay maaragtay ay dhibaatooyin ku tahay, miyaad si rugsantaad isleedahay dowladan iyo baarlamaankanu waxba kama qaban karaan madaxweynaha Kenya ee maaragtay arrintu hadda sameeyey? Runtii waxa waaye hadda madaxweynuhu ilaa hadda weli iyo prime ministerkiisa waxaan ku eedeyno weli ma jiraan. Sababtu waxa waaye weli baarlamankii waxay intaa soo diyaariyeen oo baarlamanku oo baasgareeye lama hayo weli. Laakiin baarlamanka sidaan u sheegayo waxa waaye dad ninka dhaartay oo waddan kale u dhaartay inuu waddani ka yahay, kanna u dhaartay labada keeba u yahay caadil u yahay waddanka. Ilmihiisa laga biilayo, ilmihiisa joogaan miyuu caadil u yahay? Mase kan oo originala u dhasho u yahay waxda baarlamanka ugu jiro? Marka dhibaatadaasi waa jirtaan, waxay u jirtana waxa waaye inaanay codka ku adkay karin waddamada deriska. Ninka gobollada Soomaaliya dowladaha laga dhisay maalin walba wuxuu ninka loo doorto madaxweynaha wuxuu waa gubernatoraha xamar oo kale wuxuu tagaa Ethiopia, wuxuu rabuu kasoo samaysaha, wuxuu tagaa Imaaraadka. Yacniga ummadda Soomaaliyeed dowlad iyadu danteeda si gooriya uga shaqaysa ilaa hadda lama helin. waxaan sa rajaynaynaa in la heli doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay isku tashato xooggeeda iyo xoolaheeda, isku difaacdo. Yacniga waxaan aragnay islaamo waayeela oo askar waaye la leeyahay, waddamada Afrika laga keeno askar boliisa waaye la leeyahay aa laga keeno islaam waaye afka ma taqaano, qof dhalin yar oo markaas reaction wixii loo dal ka bixi karmaa waa islaamo waaye islaamo adigkuba saad u ogtihiin. waxay ku hab waxaa ka habboonad in la yidhaahdo ninka Soomaaliga ee askari soo maray oo 70 sano ka yar ha soo xeroodo, waa la soo xerood ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waa nasiib daran tahay meel yacniga anagu dadka dibadda ku noolaan kamid ahay kumaaaado aad iyo aad baa umaadsan tahay dad aad fara badan yaallay ku jira, laakiin fikraddaad waa qaadanay in dowladda Soomaaliya ay wixii 70 ka jir oo ciidamadii Soomaaliya hore u jiray inay dib u socdaan. Aad iyo aad baan kaa mahad celinaa. Qof kale aan leen ku jira, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meesha naga soo aysay iyo walaal magacaaga? Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jacaal waa ku salaamaaday. Asalaamu calayka walaashay, soo dhow. Waa kaa qaaday, waa casho xajeer same London. Waa casho ku soo dhow walaal. ducaal walaal waa hadal badan hadda malihi sayde waaye. dhibaatadan waxaa weeyaan dhibaato lama dhihi kara, weliba waa foolfullo, waa dharbaaho, waa ceeb qaran ahaan, horta ceeb weynoo la soo gaarsaday tahay. marka waxa weeyaan madaxweynaha iyo prime ministerkana
aniga adoo si hadda wax lagu eegoon karaayaba inay jiraan ciidamada hadda degay waqtiba wali waqtiba joogaan maamulba may qabaninba oo dowladdu maraa hashay adoo iga raalla mas-uuliyadda maalintii lagu dhiibo raggan iyagaa doorteen iyagaa usoo dagaalamay ma ahayn wax dadweynaha soomaalida gacanta u geliyeen wax ay iyagu ku dagaalameen oo doonayeen inay ballan qaadeen markii dhibaato dhacdayna mas-uul iyagaa dadka soomaalida iyo wixii sofren soomaaliyagaa maanta mas-uul ka ah marka lama dhiibo waxba ma haystaan ha maya aniga defense umihi ayaga xaqiiqdiya waxaa taabanay joy maamul ay weli diib u dhexgaleen ay ma ahan baan ka wadaal ha marka dowladdiina dowladdu waa wasiirada weli ma jiraan oo wasiirkii amniga iyo wasiirkii gaashaandhigga ma jiro weli marka midda ka soo shaqaysa waxaa weeyaan maamul goboleedyada ayaa xuduudyada fadhiya runtii markaanu faraha ku taabanno markaad madaxda maamul goboleedyada iyo ganacsato badan oo soomaaliyeed fiiri qurbajooga iyo dadka wiilkan hadda iga horreeyey waa fiicna maasha allah laakiin baasaboorada way kala duwan yihiin dadka yurubiyanka iyo maraykanka passaboorka heysto waddanka dhibaato kuma hayaan runtii laakiin kuwa waddanka jooga maamul goboleedyada iyo ganacsatada baasaboorta kenya iyo ethoopiya wada heystaan dalalkoodii weeye guryay ku leeyihiin wasiiradii oo dhanaa kuleh madaxdii oo dhanaa kuleh maaha inay dalka iyo masaakiinta iyo islaanta yaayada gadeysa ilmaha agoontay u naxaayaan amsasaar inaan idhaahdo laakiin waxyaalo badan oo sidaas oo kale ah ayaa meesha ka jira marka haddii bulshadiiba ayna ay maarata dalkiiba u naxaynin sharafkii iyo karaamadii calankii qaranka aan loo naxaynin walaalo dhibkeeday leedahay waayo casharkaasa kuwakina aad iyo aad dadfara badan ayaa leynku jira waa ku siin doona inshaallah ninkaad meeshaad iska wareegaya meeshaa yimid soomaali badan baa meesha joogta haddii ay ku mudaahiraadaan ay banaanka soo istaagaan ay noo yidhaahdaan waxa waaye caalamkao dhan jaraa'idada caalamkao dhan bos washington bost ugu hoose ugu horreysa waa lagu soo sawiri lahaa I believe it aad iyo aad fikrada aad u fiican waaye caasha afka aan lagu qabay insha allah qof kale ayaa leyn ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum walaal asalaamu calaykum daawad asalaamu calaykum kabud cabdikariin runtii dadkan qoyin aad iyo aad u qiimo badan bay taabteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaad ka codsanaa walaalada marka aan asalaamu calaykum in aadan dhahno kulligiin adiga laga bilaabo walaalkaad soo galay inaad tiraahdo wacalaykum asalaam magacaygu waa ducaale waxaan joogaa magaalada london barnaamijka saa wadin waa idinka mahad celinayna kadibna markaa barnaamijka inaad wixii aanu ka sheekeyn inaad ka sheekaysaan laakiin dadku inaanu si aanu jaclisoono one minute one second waxaad u qiimo walaal ku soo waad mahadsanta walaale waa magacaygu waa cabdullaahi macalin waxaan joogaa denmark waad mahadsan tihiin kalsan waaye halo waa ku maqlayna walaal kasoo waa ku maqlayna ya walaalo barnaamijka waa fiican yahay laakiin ani aragtideeda waxay la tahay waxoogaa waxaad maaragtaa moodaa in aad hordhac samaynaysaan dowlad cusub baa la magacaabay oo hadda dhisan kenya madaxweynaha booqasho ku yimid dalkenya yana dowlad soomaali kama hadlen waxaan ka hadlayna hankaauna abaar madaxweynaha kenya ayaa yimid dalka soomaaliya aragtidaada ka dhiib okay yani madaxweynaha kenya markuu halo waa ku maqlayna walaal madaxweynaha kenya walaalo imaatinkiisa saan ila tahay maarata iskaga imaanin waddanka dowladda inuu la xiriiray unbaan kolley maarata saan ila tahay marka idinka inaad ka hor dhacdaan oo dowladda wax maarata hadda aan waa maadsantahay jasaakallahu khayr qof kale ku xigaan siinayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam walaal ku soo dhawow aad baan kuu salaamayaa aniga ninka martida ee qoyntooda waaye aad
waa ku maqlayna walaal kasa walaal aad baad umaadsantahay aad baan idinka mahadcelinayaa barnaamijka oo fikirka iyo ra'yiga dadka weydiinaysaan aad baan ugu mahadsan tihiin adigu barnaamijkan waa dhegaystaayo waa daneeyaayo xoogaha wadaniyad baa yara ka dareemaa marka niyo uu fikirkaas madaxweynaha kii oo maanta soo galay xuduudeena dalkeena isagoo aan cidna amar ka haysan waxaan aaminsanahay arrin khalada inay tahay qof walbana way dareemayaa laakiin waxaa la yidhi wax walba meesha isdhigaan baa lagu qala dayaca inaga inaga yimid baan ducaana u arkahaya arrintaas dowladduna hadda wa garanaysaa afartan cashay dhisan tahay weli dowladdii lama dhisin hay-adihii ka jawaabi lahaa ma jiraan laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu dhowaantada yakiyeyo arrintan oo kale kala hadlahayo xaaladeena way iska dayacan tahay waana aaminsanahay maruu ka hadlaba inuu ka hadli doono haddii ilaahay ka dhigo waxaa la yidhi marada haddii geed kaa qabsado tartiib baa maarata geedka lagala soo baxaa dad burburay dal burburay baa nahay duruufo badanba ayna xaq u lahayn baa waajiba inaan qaadano hadda ka hor madaxweyne bush haddaad la socotid maaha madaxweynihii iska soo galay waddankan bush baa ka mid ahaa 1994 buu muqdisho kasoo degay cidna isagoo aan weydiinin cidnaas oo aan kala kulmin marka waxaa ugu muhiimsan arrintaas sababahaya waa ciidamada shisheeye oo dalkeena jooga ciidamadaasaa laynoogu soo gabaray marka haddaynu soomaaliyaan muujino oo midowno ducaalow oo ciidamada shisheeye iska saarno oo inagu iswaasano oo inagu isu tanaasulo oo maamul goboleyada iyo dowladda dhexa hal minuqraan wax inagu soo xadgudbaayo ma jiraan dayada halkaasuu ka bilowday inta ciidan shisheeye inay joogo nin waliba si sharci iyo si shaqal daraab laynoogu soo galayaa waana laynaga shoobin garaysanaynaa awood aan wax kaga qabanana male waxaad la socotaa dakadihii dalkeenna gobollo ka mid a ayaa dad baa lala heshiyey oo ma garatay heshiis lala gelayaa waxaad arkaysaa baysas ciidan oo laga dantii laga samaysanayo dowladdeenii dhexe baarlamaankeenna ma baaskaraynin xalka turkigu kuwuu samaynaayo turkiga arrintuu samaynaya baarlamaanka lama horkeenin dakada iyo airbooska muqdisho lama horkeenin puntland kuwa ay wadaan lama horgeynin soomaaliya waad aragtay dakada heshiis lala gasho base military waa samaysteen wax asoo dhan wax sharciga laga soo marsiyey male marka waxaad moodaysaa boob in lagu hayo dalkii laakiin waxaan kaga bixi karnaa inaynu dib isugu noqono soomaaliya oo dhan maamul goboleed iyo walaa dowlad dhexe aynu hal meel wadajeesanna hal canuuna yeelanna hal maamul an yeelanno maamul goboleeda ma diidanaanu laakiin maamulkeena dhexe waa inaan ilaashanaa su inoo inoo difaaco marka aad baan uga xumaaya arrintaa faragelinta oo hadda laynagu bilaabay dowladdii oo wina la dhiseen aad baan uga xumaaya arrintaa ducaalow aad iyo aad baad umaadsantaa halkaasaan kugu jiraaya waqti fiican baa ku siiyey waxaan ka hadlaynaa anugu caawa dowlad kama hadlayno laakiin waxaan ku hadlayna waxa weeyaan mas-uuliyadda dowladda saaran iyo reactionkay ka bixisay iyo Uhuru Kenyatta oo soomaaliya runtii cay ku ah inuu dalka soomaaliya iska soo galo oo uu ku yidhaahdo waxa aad joogaysan dalka soomaaliya weligeen arrintaasu waa mid aan qofna u cuntamaynin marka dowladda soomaaliya waxaan ka filaynaa good reaction inay sameeyaan oo ay arrintaas ay tallaabo ka qaadaan that's what is about our program is not about we are not talking about the government of somalia we are talking about the invasion of the president of kenya and his surprise visit in what is called Dobley military camp in Somalia, which it is not acceptable. Marka sahabil, don't worry about, don't talk about Somalia. We're not talking about Somali government. What we're talking about, the visit surprise for the president of Somalia inside Somalia. Marka, tasa yana kaal yana, marka tatkiyani. Qofka kuhiga an sina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalamu wa rahmatullahi. Harawga al-baramich. Okay. alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdiqaadir xaaji cabdi waxaan kasoo wacatamayaa waddanka switzerland waay cabdiqaadir hawga barnaamijka walaal haddaad dhegeysanaysa waad dhegeysanaya waxaan jeclaan lahay arrin waa ku maqlayna waa dhegeysanaya waa mahadsantihiin waa idin salaamayaa wariyaha iyo ninka kale salaamun calayk arrinta oo ay Kenya samaysay wax wanaagsan ma aha way marka hadda waxyaabaha aan ka qaylinayno waxa waaye Kenya iyo Ethiopia laakiin xildhibaanada cusub aan samaysanay waxaa jirto iyada naftirkeeda in oo
هذا مركو إيمانا وزير كرمه دبي إنجليز كا إني صف أقلن حلوانة أو سومالي أي لطة هايو خان وذنا باسبورت إنجليز كا أيام وذنا أي صف أقلن أيه حلوانة مركا وحكم إذا ذكري حاجة عبديا كملا وحكم إذا إن محلي هذا مركا وحنا بهاي هاي ما أهم وأقولين مكا لكن what is your reaction مدحينا بقشديس ودلك سومالي كيم just how يعني ما ومدحينا بقشديس خوف أقل ملح لكن هدي حلوانة روحي ربان توبين أيام ويا عبد القادر أدي أدب ما صنطاي تتكلم وحبان كسير إن إن أرنداس عبد كلمة حلو سؤال علم قفك قد بي وقفك أصلا غفدنا وحنسينا قفك إلى فلية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وهل ما شاء الله قصة وعيسى إيه مقعاقة إيه برامج كو عاكلة سعتي إنا تحروك إن شاء الله مقعاقة إنه قبلو ولا المقعي وحالي إلى هذا سياد وحاك سوها الله يا إنجريس هاي وصا عليسا إنجريس حاك سوها الله يا مقعاقة يوكي ديبك جرا وحويا ولا لباتو سومالي يا حيسا ميد يرماه وإنو أقناه إنو قلدان يحي inu soo duulo wadankii soo galo ayadoo wadanka ay dowlad ka jirto aan ku meel gaar ahayn laakiin hadda waxaan ognahay meelahan laga weeraray inay tahay een gobolada een gobolada een dowladeedka gobolada laakiin anagu caawa ayna focus ka saareen mesh een madaxweynahan yaani أما الدولة الصومالية هالنقطة أما الشعب الصومالي هالنقطة وحلي هذا اللغة الإنجليش كدارت insult معنى تنوع عي أو توس أو ضدك بالشيء الصومالي العيني it's not about government it's not about regional government it's about Somali people مركا شخصي هان مركا كجوابي سيدي يكون مقطع إن مدحونا كين ذلك صدق الصومالي وغلط لكن محلي يري سومالي بحد هذا لحم أي شيء سليكتما يحيد هيا اللغة غلط تاك وكلية معها عدا الله بحين وقنا وحيابا وحجرة دولة قبضة أي عدسان أيان وحلقا يابا وإيهان بوحي عدسان أيان إنه دقال لقا هذا أيان وحلقا يابا سيابه يميد إنه سيابها سيتها لكن وحاهد قدب أولو بهايا إنه كهذا الله siyaabaha iyo wax macnaha uu u soo galayay waxa ka dambeeya anaga hadduu xayno ognahay dawlad cusub inay noo dhalatay waliba dawlad cusub waxaa sii raacsan ragga dawladda ku jira waa rag la tacaali kara dawladaha shisheeye hadalkooda ay hadal wadaag ay ka dhaxeyn karaan waxyaabaha lagu wadaa waxay tahay in carqaladan la geliyo oo aysan imaan inaynu dowladahaas la xisaartano marka waxyaabo badan baa jira laakiin waxaa loo baahan yahay anagoo aanan si kale u fiirin xataa hadda anaga waxaa laga yaabaa in lagu fiirinayo dadka say u kacaan siday tahay hal la kaco mudaaharaadyo hal la sameeyo dadkan dhalinyarada maanta hadda yimid hal la taageero هلا فيري يستدي عينه وحاسم لحن الله هاد بحانوك نحينا دولة صومالي عينه لحي صومالي شالا ماشي اي جوكتان اي جوكتو داد معنى هاد حوالي شالا صومالي وحي كلها ندونك مغع ايو دوريتان مدى سنو حانا هميسان هاي انا حد حيسانو تي شالا عن حيسانو يميد كبرا واي ما انتوا كا علمي بدل نحي ما انتوا كا dagaal fiican nahay maanta waa ka istaraatiijiye fiican nahay waxa soo dhan ayadoo jirto ayaa loo baahan yahay si tartiib ah inaynu la qaadno saanta xaaladda maanta aynu ku jirno waa walaal adoo aad iyo aad u mahadsan dad fara badan ayaa leen ku jira saad daraadeed baanu kaaga jirnaa adoo raali xogaa erwaan ku siinay cabdikariin hadda adigu soo noqdo waxaad arkaysaa dadku baasaboro ayay taabanayaan arrintan waa arrin siiriyasa oo runtii madaxweynaha soomaaliya inta badan lagu xaman jiray inuu dowladda daaris ka tago laakiin waxaa arkaysa dadka qaarkood guryihii inay kuleeyihiin business kuleeyihiin dowladda soomaaliya sheeganayaan nimankaasu waan ognahay marka ma mateli karaan dalkii
من دلك الباسبور كيسيسا ركفر بدنه وصوماليا من أقنا يا باسبور قاركود هايستانين ودن كي كايستان ميتوبي كايستان مركا أرنتنا وارنتنا وخطرسن إيجي مانو كرسي كوفاليا برلمان كوفاليا مركا أرنتنا سيدابا دواركتا باسبور رقان واتان وأني وما أركو كلي شخصيا رقا باسبور دي يوروبيان كواتان إني دباتو كتا إلين أنا قو إنجريس كدريس لمنين إنجريس كخطر نقو معها أنا خطر كمانين مريكين كسيدو كالي مركا لكن دولة عن دريس كأوجي دا إذا مدي كينيا مدحويني كينيا اسكا صوغال ودن صوفرين تاقا أو اسكا صوغال ومدحويني ودن ومدحوين اللي وشعب دقين ودليين وصومالي وكينيا اسكا لحق شي مركا إيه وحيزن قابلي أنا وما قابلي كرنو وما قادن كرنو مركا أرنتا سيدي بادو عرقتا إني داوع وطا أما خطر وقلني سوماريك الدولة دا صومالي رأكشن إني كبحس أرنتا كل الدولة دا واحد باتاكو مكينيس عن الدولة دا وحويان دا كل يعني madaxweynaha haye timkiisa oo ognahay iyagu ma qosay saarinka dadka hadlaysid intaana Ethiopia iyo Kenya dadkan ba sabarada haysta waxaan aaminsanahay in dad runtii minority oo dad yarayna yihiin baan aaminsanahay waayo waxaan xasuustaa waqtigii Kenya jaamir sideenay inay bada qaata Soomaalida baarlamaanka Soomaalidu soo taagay si fiican buu ka yeelay wadu diiday marka dadkan laga hadlay dad badan ma waan number yar weeyaan dadka la leeyahay Kenya iyo xidigeen iyo Ethiopia dadkan passportada haysta North America iyo Europe-na ma baxsay saba marka runtii taasna wax dhibaato ma arkay shakhsiyan dadkan badan bikaad hadleen la caawa laakiin waxa weeyaan dawladda ayay wax arintan qusaysaa inay reaction ka bixiyaan horta baarlamaanka wali lama gudbin ayagu wax u la jeedan maadaama qofku wadamadaas ninka madaxweynaha in ka badan 100 ayaa la filayaa inay Kenya account ku leeyihiin arintaas waa khatar yani markii qofku account ana markaan UK account ku leeyahay darisna aan Belgium oo kale aan علاقاتكم الحين يعني خطر بيوتنا تريترينا نقطة واسكا عادي من نقول إسا اللي نادي واحد في السنة إسا تتك قاركود ما أنتوا حيقولوا لي هني ما أنت نول هذا تت كان النج ما أنت اللي جوجن وحيقولوا لي هين إني ولي قود نول هذا ويشرف توضي لا شذا وتتك هذا يعرور توضي الظلم إني سن قادن وده ماذا أنا ما تجوجن أي الظلم واسكا حربين وتتك هذا نيكل نقصه الدورة راشي هذا داركتو أتوميك بمهز بريتر ما سوى تاعكرتو because شعبك أياه not only دولة أنا ودك سومالا مالور بوحكا فيرنا دولة لكن ماشى الأكشن قال قرب إني السمايان والشعبك دتك وعلى عكس بحنا والشعبك دتك إيش غير لوطنك والشعبك دولة وحي هذي وحي إلى النساء شرعي إلى النساء مركا دولة دور أكشن كل جد مقاضي كرتو دان شعبك يرى أكشن لقاضي نسيد ما نتي دولة مركي فرماج ولا دكتور وما دو يقول قش لك هذي سيدا يقول كل ما مالور بنابح على قصة مي وأنا ما كنت قبل هذا الجوع إذا تكو أقول هذا إنه بنابح سمية تصوير كين إنسان مركا إن الدولة دو أي مقام يكون اشتاقته أي لتو برلمان كل مركا ورياكشن كبحيو بعضهم لا إنه يتأدى هدي أتوميك هدي وان جنتار وقصلا لأن إن هدي الدولة دو إنجليز كل جوع ويسين الشعب كل إنجليز كان والله حي قاضنا الدولة قاضنا الحين قاضنا يعني محل مراكيب قاضنا كل هذا كنت قال قلنا وراشي كواتاجع مركا شعب كصومال هذا واحد ما تدين عوضة إن رياكشن كو حقين ويريا أنا قوة كم دنا إلين أنا دائما بوده رنتي أنا قررت شوف عن بهترنتي قشيم ما تلو تمر على ركي أن برلمان كي قاد يجو كتر شمي دونتان كي دتك أن دارتين رنتي إنك يمان تا لفيلي إن كسر كرا صومال هذا دبعت هاي ستة أن runtii wax ka wagtiin waxa ayna runtii xusid badan shacabkooda ina kacay oo reaction fiican muujiyay marka waxaan aaminsanahay run ahaantii maanta madaxweynuhu u qalmayay arinta Soomaaliya in wax ka qabto iyo baarlamaankii oo diiday lacagtii iyo wixii istiga dabareegii la daba socday oo ayna fahmay maanta inay mas'uuliyad saaran tahay iyo shacabkii oo ayna taagan oo heegana marka saddexdu waxaan aanu arkay inay isla jaan qaadeen isla markaana hal direction ama ay isku meel u soconayaan marka maanta way jiraan shakhsiyaad aan runtii kula guriya ama akoona waxa doonaan laakiin waxa ka awood badan shacabka iyo baarlamaanka la fahantiisa intiisa badan arinta aad sheegaysay xagga ilmaha aad lahayd maaragtay Somaliland arinta ka soo baxday bal arinta yar aynu toomid gelinno bal insha Allah wala arinta aan Somaliland dhinaca arurta la hadayo waa arin aad khatar ah oo wax weeyaan bari madawis socota laga hada faraha ka baxday hada waxa la gaaray heer nimankii carabta ahaa carurta aan hadayay in waxa loo ogaaday hada hargeysa dhexdeeda ku leeyihiin meel laab ah oo carurta agliyahooda iyo beerkooda iyo jirkooda lagu operate gareen lagu bars gareenayo marka waxa runtii la yaab ah in iyaga la faantooda carabti aanay baa ama ajnabigi ay gaalin heerayntii hargeysa soo dhex maraan ay carurta ka guurtaan
iyo dad Soomaali ay wadaan waxa la yaab leh booliskii iyo hay'adaha amniga iyo CID iyo wixii oo wadanka jooga oo aan cid mid kana aanay kaarsineen dadkii victimka haa aad dadkan dadka dhalay markii qaar ka baxsan xurta lafahantoodii markay meelahi tagen booliski hirbood gareen cidna ka armasiino booliska raashin kama bixin marka arada bulshadu ma ka warqabtaa bulshadu way ka warqabtaa laakiin bulshadu way dhiba jira hada runtii arurtii iskuulada loo diri jiray waxa way ka baxeen oo qof walba ka baqayaa qofkiisa yar inuu ku soo noqon doono iyo kale talabaad arrin hargeysa koobna hada buu arintii marisa waa laga qeynayo dadbiciidii la soo dhaafay dhowr caruur badan laga xaday marka arinta alert bii inay police ka sameeyeen in arinta la baaro guriga la baaro si loo helo imaansa arinta mas'uuliyadda booliska askar waa dawladdu waxay u xilsaartay booliska inay nabadgelyada dadka wax ka qabtaan booliski marka waxa meesha ka muuqatay inay daqaale imeeshii soo galayo oo aanay marka ayagu aadanahooda iyo midkana wixii corruption uu jiro marka laakiin dawladda ayaa arintaas runtii ku ceeb ay ku tahay oo hadda rabayna inay wax ka qabto waayo shalay daraad waxaan maqlay odayaal dhaqameedyo ka helnay oo la midkana dawladdu wax ka qabato marka mucaaradkii kama hadleen xisbiga mucaaradka ahaa oo waxa ka hadleen waxyaabo kale waxaan la garanayo deked baa cid laga kiriyey iyo airport baa imaaraadka iman waxyaabo aan taqaana wixii hoose dadka security safety goodi baan jirin waxa ka hadleen waxyaabo taqaana ku meerasanayeen kale marka runaantii waxa la rabaa mucaaradku inay ku xoog uga hadlaan dawladdu waxa rabaa hadda inay taqaana loo saaro cid baaritaan ku sameysa dadkan la xadayo caasimadii laga goranayo dadka caruurta iyo dadkan laga xadayo magaalada caasimada la fahantay iska bedel meel kale iska bedel sidee suurtagal u noqon kartaa iyo dawladda joogto oo security joogo oo boolis joogo wax runtii aad lala yaabo weyaan wala wax ceeb ku ah dawladda la fahanteeda wax hadda la qabtay oo nimanka waxaa sameynaya waxaa la wareystay barasaabka muxuu ahaa hargeysa caasimada xataa uu diiday afkiisa in uu ka sheego iyadoo videogii lahayo oo la duubay oo la wareystay dadkii victimka dadkii imtikaana caruurtii ka baxsatay ayaana ilaahay hadda aanu qiran oo uu leeyahay maayarta waa la baadayaa lama odhan karo waxbay axaadeen waxbay sameeyeen waxayaan mu cadaynin ilaa hadda dadkii dad baa la qabtay xataa dadkii waxa in la dabagalo meelaha waxaan ay ku barsaskareeyaan iyo nidaamkooda wuxuu in lasoo la keeno marka dadka kaliya kala baxay kaliya kala beerkii meel bay lagala baxaya caruur badan baa hadda lalaayay dad xataa hadda waxa la yaab leh nin shan iyo soddon jira ay hadda wiigii hore niman ay magaalada dhexeed ka qafaasheen oo dirka kaga baxsaday waa shan iyo soddon jir waa nin iska dhaaf dumar iyo caruur marka meesha lasku xunaya ka dhigantaa waxa la yaabo wey haraab hadda ka baqee daanta ku meesha wax marka aduu gaar ahaan madaxda meel argeysa meel la hadasho ma ku tira arrinta tawrnimay arrinta waxaa laga qabto laftigaaga mase anigu waqtiya horean waxaa dhana waxaa sanadii barka hore waan tegey waxa weyaan kuwa booliska lafahantooda waa qaar aan kala hadlay waa jiraan laakiin dhibka jira meesha waxa weyaan haddaan meesha wax interest dhaqaale jirin cid aan cid kaarsiinaysa ma jirto iyo cidda nasatoona ibn kuwa CID lafahantooda waxyaaba waxaa jira aan ku challenge gareeyey oo kaysas baa jiray waxaan cadeen looma hayo iyo macdeen maada cadeen hayo aniga dil daac lay raac maxaa u sheegaysaa marka guud ahaan bulshada halkaa degan caawa hargeysa iyo burca shacabka shacabka reer soomaaliya lafahantooda waxaan rajeynaa inay dadku horta ay taxadiraad ay sameeyaan ay taxadiraan laakiin cidda mas-uuliyadda qaadaysa waxa weeyaan maanta doorashadu way soo socdaan haddii dee kulmiyi haddaba isagaa meesha haysta waan xilbi sharaxan weeyaan waxaan haddaanu kaba adkayn inuu mas-uuliyaddii security-ga safety-ga dadka qaado waxa dadku u sheegi doonaan ma garanayo waxa lagu dooranaya hadda tii kala hadaysa ka hadlo soo lamid maaha mucaaradka waan sheegay hadda ka hor waan sheegay mucaaradka fahantiisa inay ka hadlaan baad iyagoo ka hadlay lama arag marka waxaan wada smadhaant wax isku dhaafaan ma garanayo wax kii la dooranayo wax lagu dooranayo ma yaqaan anuu ma garanayo aad iyo aad cabdikariin aad iyo aad baad umaadsan tahay barnaamijkeena waxaa la yidhahda soo gabagabay insha allah waa barnaamijkii gurmad oo aad ka daawataan Kalsan TV habeen kasta waa xalay sii baxayso barnaamijka anigii saal cali ayaad madana soo jeedina barnaamijkan gurmad habeenna waa isaga habeenna waa aniga habeenkaygeed caawa waxaan kusoo qaadanay madaxweynihii ama booqashadii ku yimid madaxweynaha kenya waddanka soomaaliya meesha iyada dobley oo ku taala dalka soomaaliya halkaasoo ciidamada kenya ay ku sugan yihiin ilaa iyo 2011-kii taasoo aan idha maxay dowladda soomaaliya tallaabo sida ayay ka qaadi doontaa barnaamijka intaas ayuu ahaa aniga idiin daadinaha ducaalaa waxaa gadaalii fadhiyo farsamo qaani ahaa maxamacala runtii dadweynaha intiina soo cad intiina daawanaysay iyo intana daawan doonta waxaan lenahay thank you very much intaan dib u kulmi doono aniga cabdikariin iyo farsamayaqaankii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh